horta anaka meeshaan hal qolaa naga kici karto waa gudiga qaranka waa gudiga beeca waa gudiga iibka qaranka oo la soo mariyo golaha shacabka baa naga kici karo dadka barkeenig ahay noodi fiyaawaan umud malseed ismila ilmoolay waay malmooy laxdhaafi sigaar ee 24 saanka dambe weeytay hadalheynta in ka badan soomaaliya iyo way bahaytay wartaalada guud ahaan iyo social media ha hadalheynta in ka badan xaafada dabdamiska taasay iyo ciidanka booliska soomaaliyeed ee sheegay intii meelaysay iyo ku guureen shacabka meelaysay degan xano kamida dadweynaha meelaysay iyo geeka oo 20 ka bilaa amarkii booliska ee xasaartayna iyo ka kaay maalintii ka dambe weeytay hayti 20 ka bilaa april yana geeka amarkaasay tiyaan uusan dhaqan galna shacabka degmada sayti ama xaafada sayti ay sheegeen intii gabi ahaan bi uu ku guuri doona xaafada sayti maadaama ay sheegeen intii uu haysan meel uu guuran hana kumida dadweynaha xaafada sayti uu geeka wartelada iyo meel kale dahweynay ay sheegeen intii marnaba iyo meelnan in guuri doon wana gorgortoon ka galaana xaafadan iyo deganaada doonaan kale goofkaana in gadaa kale guuri dawladda ayada naga gacan weyne adeena tiraa waa sax laakiin waxa leena dawladda dabdamisku waa 4-4 lagu dhuftay masaajidka agtiisa wey dabdamis waa naqaanaa dabdamis boqol dabdamis magaaladu leedahay kii waxaa jiray muxuu ahaa meesha la yiraahdo isag muxuu ahaa shangaani oo iska garaf garaf iska ah waxa weeye dhulkan hadda halkan naga agoonta qayb baa garaf quraacyo ku yaalaan wuu ka dhigan karaa wuu ku samaysan karaa waxa weeye dawladdu dabdamis meel uma waayire danta ay leedahay waxa weeye niman saraakiila ayaa maaragtaa wata ninka la yiraahdo janaal cabdi qaybdiid waxaan leeyahay janaale dadku waa dadkaagii aad u aamusan tahay xalay wuu hadlay laakiin hadalku hadlay waxa weeye dad meesha aan deganeyn baa hadlay buu yidhi adeer dadka dadkii ilaahay usoo diray ha ka hor istaagire dadka adaa u dhashay ninka meesha ku dhintay agoontiisa joogta adaa la dhashay waxa weeye dadkan dhaqanka buliiska iyo xaarka buliiska adaa yaqaano nin buliis oo janaraal ahaata sulubka aad adigu sharci digta siisay inuu dadkaagii ku rafto oo askartii buliiska masaakiinta 200 qaadanaysa inta isbitaalka ugu tagay yiraahdo haddii inaan ka guuri dhibac baa inaga saaraya ma nin baa nin ciidan ka saari kara yaa war ma nin baa nin ciidan ka saari kara maxay tahay amar ku taaglayntaas maxay tahay haye dadka degan oo dhan ciidan buliisa waa maya afarta degan ayay ku gowracan yihiin waa dad masaakiina waa dad 200 qaata waa dad maxanaha ay sheeg aan ahayn kor kama soo imaan boqolaal ciidan oo furinta jooga hooyooyinkoodii caruurtoodii joogaan oo qaarkood dhinteen qaarkood furinta jiraan marka lama rabo in dadka lagu amar taaglay lama rabo sulub ha nalaga qabto waxaan ka nahay cabashaan ka nahay waxaan ka cabanaynaa sulub ninka la yiraa horta sida in nala dhaafiyo meeshaan waxaa degan dad maata caruur agoon saas oo ay tahay dalkii dadka iyo dalkaba difaacayay weeye oo diyaar u ah dhan kastaba inay ka difaacaan jidaha horey dagaalkay ku maqan yihiin meel kastay ku maqan yihiin marka waan ka xunnahay madaxweynuhu inuu noo soo adeegsado wiilal yaryar oo daaha gadaashiisa uu warka uga soo dhiibo waxaa kuu soo haray dadkana matalayay madaxweynaha horta matalaada ugu sarreysa shacabka meeshaan degan waxaa iskale nin layirahda axmed cabdikaari qoorqoor madaxweynaha galmudug waa ku mahadsan yahay dadaalada uu sameeyey ama ha u suurtogasho ama yaysa u suurtogelin laakiinse annagu waxaan mar kastaba diyaar u nahay isdifaac annagu dhulka aad degannahay waa dhulkii dowladda federaalka soomaaliya shacab canshuurteenni baa lagu dhisay wiil madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha hanba uu leeyahay lagama soo guri uu leeyahay lagama soo qaadin waa canshuurteenni maxaan siyaad baraadhisay allah u naxariistee waxaa kuu soo haray marka la dagaalanka shacabka madaxweynuhu uu ku wado ama ha ogaado ama yuuse ogaan waa taariikh baalmadow oo u geli doonto taariikhda duugga waana ku cambaaraynaynaa madaxweyne waxaan leenahay ka laaba go-aanka a qaadatay oo xagjirnimada ah oo iska tuurnimada ku dhisan oo wax uu yahay aan la garanayn marka annagu meeshaas deganna waa ku ilma dhalnay muddo badan baa degannahay madaxweynuhu wuxuu awood u lahaa horta annaka meeshaan hal qolaa naga kici karto waa gudiga qaranka waa gudiga beeca waa gudiga iibka qaranka oo la soo mariyo golaha shacabka baa naga kici karo sifo dowladeed baan loo kici karaa dekreeto uu soo saaro wiil yaroo laleeyahay afhayeenka booliska weeye ama booliska horta nagama saari karaan wadanka noo sameey ilmeey dadka barkeenig ahey noodi fiyaawaan umud malseed ismila ilmoolay waay horteed wax jirin malah meel shaqaysa imlah gaajta taala guryaalka tan ku bixin taasaa diidana umud inkaarna iska dhowteen ahey habaarna sheenteen han gurigu adduun wax la tabaawo haa ahey hooginga shaqaysa waxaysaan iska shaqaysada bis hal sin dhaansanay haddana saharka naga bixiyo xashi maxamuud xashi maxamuud oo ilaahay ka cabsa dadka shalada u dhaaratay berin adaa lagu weydiinaa adaa mas-uul iga ee waxna ima siisan jigada xuntan waa iga barakicoysaa xashi maxamuud gudoomaha gobolka banaadir madaale sulug
سلوك هابي يشيك سلوك نحرس مرة نحرس بس مرة بسلوك نيكي كلا حمسة كل قط دعوة كادولة تن دعوة كا أيها نبرك هنا أيها نديباتينا ما نبغى نديباتيان حين نديباتيان الشعب كان الشعب أيها أورارتين بري أنا قافي عود بكرة وعود عليهن أيها نديباتينا حشي محمد أسامر كرد كعجري أسامر كديبات جد جد ساعة جلسة هو لا هرك واقع بيع حتى نصهر كي بيع حشي محمد جد أسا يبيع أسا كلك يبيع أسا دحنت إيه رابك إيه أسا يبيع حشي محمد دعوة كادولة هذا جرتا دعوة كان دولدس قرقر وحرنا أقوم هاد عشان ملح وين قرقر وحال معناها كهاللي عبش ذينا حتى نقوم هاد علامة حد قرقر وأقوم هالسياح برينا أستهان الله مستر على قرقر قول إيش والحيك دولة قبلات كي قلمي دوا قرقر يانا همين مدي حلاي حياة الدنيا وصل لحظة لي حافظ أما صحافظ وصل شيء أنتيو كسجن ما دام جدي وصل شيء أنتي حافظ سيتنني هسكسرته كريد نوسا ما دحدا الصومالية انكوري والله حسن شيخ محمود وسكلفة ده دون عرن تاسيت إن يكو ده حضلا دونان إلا يهد بوليسك الصوماليات ور محكبنا تاسيت يكو إدن انتيو فولي أمركي يوساسوك الانتيو شعبك ديدن إبراهيم عبد الله إساك حافظة دبدمسك ورتل كرلادي بلدك مبتشأ